فرصت غالية إن شاء الله تعالى إن ما أنتي عن دقة حد يقولوا سوق الضيع ومدة كوبين كدب دقة حد يجيسي هي دقة قال كيسي دب قدومي ظروف أمني أو سوى جهي مجال هذا مقدشو هي الدافع هذا درتت السوقان سوقان ما أنت عن رجع حد يجني وسوق لوجو تلاقي لي إن لجو إيبيو حولها الصوماليات نعيدوا ذاك اللي قديس السوق وحلاية دول بلارن أو قيب والبا أو حولها كمدة يدك كجن عسنا يا كوفلا مسؤولين تديجان كان مامل كقبل كبنادر أو وحل ساري nolaynta suuqan iyo madaxda maamulka gobolkuba waxay qaadanayaan mas'uuliyadda ah in suuqaanu dacdaradii hore ugu dhacday ayan ku dhicin oo uu noqdo suuq weyn oo dhamaan xoolaha magaalada Muqdisho la isugu keeno bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool Heliwa iyo Gubadley ayaa ka faa'iideysan doona hirgelinta iyo yahanaqaadka suuqa mar haddii fursad fadhigooda ugu timid ay tahay waxaan rajaynayaa inay kala dagaalami karaan inay kala dagaalami doonaan cid kasta oo ay u arkaan inay dayac iyo dib u dumid ku keenayso suuqa haddii aan bulshadu bislayn horumarku ma hana qaado cadaawad iyo amni darro iyo mushaakilaad dalkeena aafeeyay ayaa ku soo duulay suurageliyeena ee suuqaanu dumo taasi waxa u fududeysay biseyl la'aanta bulshada meesha ku nool oo aan wax badan ka garanayn cadawgooda iyo saaxiibkooda aan wax badan ka garanayn waxaan aaminsanahay maanta inay sidii hore ahayn oo ay garteen midka xasuuqaya midka dilaya ubadkooda iyo ciidamadooda baabi'inaya hantidooda inay garteen oo ay meel uga soo wada jeesi doonaan rajaynayaa sidoo kale hay'adaha dowladda ee horumarka iyo nolosha ugu keenaya fadhigooda inay gacanta qabsan doonaan oo ay kaasho doonaan ayaa rajaynaya haddii intaas ay dhacdo waxaa huban in suuqu sii noolaanayo bulshada halkaa ku noolana ay ka faa'iideysanayso iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed ee u soo iib iyo beec tagta suuqan haddii aleed suuqan haddii uu hergalo insha allah wuxuu faa'iido u noqon doonaa bulshada meesha degan ka sokow dadka xoolo dhaqatada ah ee nolosha noloshooda ay ku tiirsantahay xoolaha nool wuxuu faa'iido u noqon doonaa dadka ka ganacsada xoolaha wuxuu faa'iido u noqon doonaa qofka macaashka ka raadinaya iyo qofka maqaayadda kula meesha nolol badan ayaa ka abuurmaysa waxa la rabaa marka meesha noloshu kaaga abuurmayso inaad difaacato waa midda la idinka rabo adinka maamulka degmada Heliwa suuqan noogu xil saaran yacni maamulnimadiisa iyo hay-adaha amniga ee aaggan ka howlgalaba waxaan xil gaara ka saaraynaa oo xil gaar uu ka saaran yahay sugidda amniga suuqa iyo habsami u socodkiisa hannaanka suuqa iyo habsami u socodkiisu waa laba arrimood oo beli kara horena mari kara suuqa isla markaas waddooyin waaweyn oo suuqu leeyahay oo u saamixi kara gaadiidka iyo xooluhuba inay kuna yimaadaan kana arooraan waa waxyaabaha laga maarmaanka horumarka suuqa sidaa darteed bulshada
waxaa laga codsanayaa jidadka ay bixiso dowladda hoose ee suuqa laga bixinayo iyo dhammaan goobaha loo calaameeyey qayb kasta oo suuqa inaan lagu soo durqin oo aan la ciriirin. Marka dadka ka ganacsanaya suuqa meelo gaara ayaa loo cayimi doonaa meelahooda ku ekaadaan. Wadooyinkuna waa muhiimadda koowaad oo bulshada ka wada dhexay. Wax alla wixii bulshadan ka dhexeeyey haddii mataqaanaa si gaara loo qaato sidaa horeyba u dhacday, taasi waxay keenaysaa bulshadu inay dhaqdhaqaaq weyso oo meel ay maraanba ay weyso iyo si ay u noolaadaan, nolosha dhan iska hor imaanaysa. Marka maamulka dowliga ah ama maamulka dowladda Soomaaliya qorsheheeda waxaa ka mid ah marka deegaan la samaynayo, marka suuq la samaynayo, dhammaan adeegyadii laga maarmaanka inay sameeyaan oo inay u sameeyaan sida isbitaalada, sida goobaha waxbarashada, sida suuqyada, wadooyinka, biyaha iyo korontada, waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka. Haddii meeshii loogu tala galay biyaha adigu aada hoy ka dhigato, xaggee biyo laga helaa? Adiga meesha hoy ka dhigatay xaggee ka helaysaa biyo? Bal dadka kale iska dhaaf. Meeshii isbitaal loogu tala galay haddaad adigu degto oo hoy aad ka dhigato ama aad kiraysato, xaggee isbitaal ka helaysaa? Saacad kasta adigu xanuunsan kartaa ama cunugaaga oo xanuunsan kara. Marka goobaha danta guudo adinka laydinkugu adeegayo, sida aada gurigiina gaarka u difaacaysaan, si ka shisheysa oo ka weyn u difaaca min fadlo. Intaasaa raba inaan idin idhaahdo. Addimaalin wanaagsan, barasho wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaan isku soo noqon doono suuqan oo hagaagsan oo dhammaystiran oo aan xariga ka jarayno.